maanta oo bishu tahay 24-8 maalin arbaca waxaanu wafdi hoggaaminaya xogeyaha guud ay ku jiraan mas-uuliyiin xogeyaala iyo guddida fulinta iyo hoggaanka ku booqanay maxaabiis 64 maxbuus oo ku xiran xabsiga Mandheera oo lagu xiray mudaharaadkii midowga mucaaradka Soomaaliland ee iclaamiyeen ee dhacay 12-ka bisha dadka markubaad sifo sharci ah looma marin xadhigooda xadhig xaaraan aan u arkaynaa waanu cambaaraynaynaa waanu ka xunnahay aad iyo aad baa uga xunnahay dhalinyarada qofka ugu weyn waxa weeye 30 jir qofka ugu yarna waxa weeye 16 jir iyo 17 jir marka aad baa uga xunnahay in dadkii reer Soomaaliland xuquuqdii dastuuriga ahaa gudanay inay xabsiyada dalka ku jiraan marka aad iyo aad baa uga xunnahay dadka safarkan ugu tagnay iyo booqashada ugu tagnay waxay muujinaysaa inaan la dareennahay waxay muujinaysaa inaan qulubtooda ku weynahay ay qulubteeda ku weyn yihiin waxay noo muujiyeen karti badan waxay noo muujiyeen wanaag badan waxay noo muujiyeen inay yihiin geesiyaal u diyaara mar walba iyo maalin walba aragtida ay u xidhan yihiin inay sii wadaan marka waan ugu hambalyeen inaan dhalinyarada inay yihiin dad dhalinyaro oo halgamayaala oo doonaya inay dowladmadooda wanaajiyaan waxa kaliya loo xidhayna waxa weeye aragtidooda mucaarad aragtidooda isbahaysi aragtidooda u baahan inay wax ku qabtaan dowladmada ku wanaajiyaan marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay inay dhalinyaradaasi noo sheegeen in markii la geeyay saldhigyada ee warbixinada lagu qorayay in la weydiiyey heybtooda iyo deegaanka ay ka soo jeedeen taasina waa foolxumo weyn aad baa uga xunnahay waan cambaaraynaynaa marnaba suuragal kama aha dalkan in nidaam noocaas ka shaqeeyo waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka ciidanka inay arrintaa hoos u eegaan baaris sameeyaan oo arrintaas ay noo sheegeen maxaabiistu horena maxaabiis hore u sheegtay in arrintaa wax laga qabto arrintaas waa arrin foolxun in dadka deegaan iyo qabiil loo kala soco xarigooda loo sibir saaro marka foolxumo weyn weeyaan aadna waa uga xunnahay xadhigooda guud ahaan waan cambaaraynaynaa waxaanan ugu bishaaraynaynaa waalidiintood iyo ehelkood inay dhalinyaradaasi fiican yihiin oo nabad qabaan caafimaadkooduna fiican yahay annaguna diyaar u nahay difaacidooda iyo doodidooda waa mahadsantahay hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.